waa idin salaamay walaalay khaaliga meel baa adduunka joogtiin soo dhawaada. Waa walaashiin Samir Siman. Caaw, waxaa inoo wadaa casho night routine kaaliska araf chicken aan soo jarjartay, dabkaa soo saartay, wixii baharaad xawaaji yaalyaala isku darsaday, adeegeyga keensaday wakas masha allah soo adeegta. Ana adeega wiigwiiga usoo adeegta, soo waa kanaa barbarooniya basalada adeeg dhammaystiran waay, wax ka maqan oo ilaahay abuurta ma jirto. Ma fahanteen liinaa dhihin, ansalaataa dhihin, misibaasaa dhihin, adeeg dhammaystiran aa keensaday. Marka alxamdulilah masha allah, inta haysato ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysanna ilaahay ha siiyo, anagana allah noo barakeeyo, arsaaqad xalaal ee waasac ahna ilaahay hana siiyo. Marka waa kaasani gabadheeda maanta jikada ku jirnaa. Ma fahanteen waa kaasada basasha dab soo saartay, bariiska rabaa inaa dalacdo, doorada oredi waa ii kartay, maraqeeda rabaa inaa ku biyay bariiska. Basasha markaa ku shubtay, waxaa rabaa waa kabsar caleen iyo toon iyo heel, waxaasa isku soo tumaa dhac oo ku darsanaa. Ma fahanteen maraqa biyaheysa ku miirana. Hadda bariiskan waxaa waaye bariiska lagu waaye midna shiiltaanka markaa u badisid kaal arag macaan uu noqonaa, midna waxaa waaye biyaha markau karkaro sukaayo jajabin aa korka ugu dareysaa. Marka labadaas noocaa bu isticmaalaa. Marka waa ka simbal bariisa lahaa afaar ahaan. Ma fahanteen wax oo xawaajiyaal iyo badan iyo kudardaraa ma jiro, maadaama maraqa hadaaya kusoo dara kabsar caleen iyo heel iyo toonta bisa isku darsanaya. Kaaliska araga kudha si fiican markay lafaha iskaaga galaan oo si fiican u badbado heelka waxyaalaha dhan baharaadka dhan markau ku badbado, kadibna bariiskaaga kusoo shubanaysaa. Waxyar biyo kusoo dara si maxaa la dhahaa iyo khatar igu noqdo jumbeyga ku darsaday, waa daboolay kabax jumbaa. Dadka xidha caafimaad maleh, ani xataa waxaa idin leeyahay caafimaad maleh iska dhaafa. Waa kaas hadda sidaanu kusoo baxay quruxda badan raal ahaada bariisku waa ka wareejiyay, ma idin tusin. Waa kana cashadeena maanta, kadibna waa soo baxay gabadheeda jiifto, waxaa rabaa rotin inaa iska sameeyo, iska hagaajiyo fadhiga. Ma fahanteen waxayrna nafteeda waqti la qaato. Marka waxaa jeclaystay inaa idin la wadaago. Marka waa kana asxaabteeda soo dhawaada channelkada, ku cusub tahay channelkaaga waayo subscribe deh, waa ujiidiin xabadaan maanta waysa cajibinaysaa. Ma fahanteen rooga meesha ka qaaday, waxaa rabaa xaaqin inaa dhac ku siiyo nadiifa mugtihiin kasadaya la hagaajiyey. Marka hadda waxaa rabaa inaa hargufo meesha dhana, iska jafo wixii wasaq meesha yaalla, inaa iska kala tuusiyo. Marka xaaqinkiiga soo qaata xaaqo habeenkii, waa intii bambaasi joogto ogtahay kulayl xun aa noo jiro. Marka waxaa rabaa inaa soo bixiyo matreska habeenkii, waxaa seexanaa fadhiga. Marka waa kana afnaan waxay qabtaa xasaasiyad, miyaa kulaylka wadhiga korkeeda raashis badan, nabro badan aa kasoo baxaya. Marka waxaa sameeyaa marwaxada qolkan waxaa waaye zif ma fiicno, kulayl leg sii qaadaysaa. Daaqada la fadhiga noo qabow baadi, daaqada la furo, marwaxada la shido, kaaliska arag, hurdadaa hurdad, subaxdii la soo kaceysaa. Ma fahanteen marka waa kasada meesha xaaqinaa dhac isku kalsiyo, waa soo hagaajiyey. Waxaa rabaa inaa firaashka keeno ama matreska sida u taqaaniin ama joodariga, meesha rabaa inaa soo dhigto. Teeda kaletana walaalahayga waa ku mahadsantihiin sida ii dhiirigelisiin. Maalmahan fiyuuska hoosoo jiraa, bal korna soo kiciya, idinkaa wax idinkunaha waa ogtihiin. Ma fahanteen bal jalalkan ha loo kala kiciyo. Inta subscribe haysta iyo fiyuuskayga xaraam caleykum mislaha walaah. Marka waa kaas dhankiina waa kala kiciska. Marka waa kaas asxaabteeda hadda waxaa rabaa inaa aan keeno matreska Serena jifto, afnaana suu seexinay oo iibu soo kacday. Marka waxaa rabaa markay jiifato inaa soo qaado firaashka, soo bixiyo fadhi keena, kadibna asuu seexiyo. Waa kanaa dhac waa keeni waa lasoo jiidaa le. Ma fahanteen asii macalgo iisoo diyaarsiin lama kala siibaa ku dhah, adduunka howl fududeysaa loo jecelyaa meeshaan. Marka inaa baxnalkiya sii dameeyey waa baxay, waxaa soo wadaa bebi Azrin waa jiftaa, bebi afnaana soo wadaa way hurduusaa, mugta habeenu iyahay dhac waa seexanay, fanaana soo kacday. Marka hurdada rabaa inaa ku celiyo maxaa la dhahaa ee jiifato kuleela ku dhahe, ilaah noo naxariista ramadaankana usoo dhow yahay. Marka waa keesada maxaa la dhahaa waa ilaa ku hurdsiinayo oo maanta waqti waxay qaadatay waqti
وجيفت مدد وكعلي وحاربة إن أسرين قلق سوديجي محالها بركنتا سهو سوديا مدام عانا هدي لسي رفلكس خبطو وكسو الله بنايو مركو حاربة مفانتي إن أوديكو مركو أكنا بس حين أياد وسوك عدي إلا إكو بردد إن شاء الله حقا ما انتدرن ولا قدر سو أنا بكسم نبرا وحير ديدو دي قارو jirka dhan waa cuncun miskiin tubo maatanaysa u marinaa waa daale ilaahay caafimaadka ii siiyo gabdhaheyga ilaahay ha ii dhooro ilaahay ha ii weyneeyo insha allah idinkana inta olaada haysata ilaahay ha u siyaadiyo inta haysanina ilaahay subxaana watacaala ku arsaako olaad baari oo xalaal eh hasrina way soo kacday oo inteeda maxaa allah kusoo laabtay marka xaroo waqti inaa siiyo markaakaas marka ilmaha dhan iska soo seexiyay naftiida u soo jeesanaya ilmaha soo seexsaday masha allah tabaarakallah haddana naftiida waqtina xaraba intaa soo jeejeeda waxay rabnaa muufyar dhammaysto oo shito kareenkiiga sii marsanaya hadduu xaraba inta yaraa meesha iska jujungu iska dhaqaa dhacwa seexana ma fahanteen marka kareenkana hadda rabaa inaa marsado ma aha haddaa hooyo tahay ilmihii sitid inaa adi naftaada ilowdid daryeel naftaada u baahan tahay inaa waqti iskelisid xili walba ha noqoto xataa habeenkii hadday waqti leed ay kaa seexdaan muhiimad waxaa ad leh isilmaamin oo ha isdhihin yaqa intaa wax ka marsanayo waqti waa hurda ay hayso intay soo kicin hurdada ka gaarsii delivery ahaan wadiima fahantin marka waa kanaa timahna ha iloobin habeenkii xataa hadaa maanta afartaada xablabada dhinac dhacdhac kasoo siiso subaxdii iyadoo qurux badana arkaysaa jikadaa soo galay kafeygiigaa diyaarsanaya maadaama maxaa la dhahaa waa naftida waqti aa la qaadanayo kafee yaraa soo samaystay maxaala wejigeyga timihay kulli waa soo kalkiciya hadda xaraba mar kafeygiiga inaa diyaarsado oo waxeer qax ka siiyo tvgayga fiirsado marka waakaas isxaabtid adduunka dhib iyo stress mooga jiraba wixii kusoo wajaho ilaahay aa talada saaranaysaa noloshaadana hore uudanay ma fahanteen marka waakaas tirmuuskan shaaha ilmaha caana waxa uun biyu karka kuleel ugu jiro kaasaa ku samaystay kaaliska arag marka waakaas farxadda iidan kusoo raasinayso waa in adi samaysatid ma fahanteen farxadda daa samaysatid noloshaada waxba kaama halaabayo marka waa kanaa hadda waa soo fariistay tvga raadinayaa filan haaf ii socdaya rabaa inaa dhammaystirto marka ani horor iyo waxyaalo dagaal dagaal iyo waxaas iska jeclaa iska daawada halka filan afar maalin ama weyga igu qaadanay marba waxyaraa ka daawana waa iska seexana isku mashquuliya waatana ay shuujiga idin soo aadisay kafeegeeda soo qabsarataa dhacwa idin tusinosa wax iga barta gabdho wax iga barta mafahanteen marka waa kanaa kafeegeyga ilkaan allah ii deystaa ku dheh labadaa xab dhedheer intay furuurta iga guban shaaha iyada isku kee dhigayaan mafahanteen markee afka isku dhigo kadib ilkaa isku dhigo kadibna ma gubanayo marka waa kanaa asxaabteeda samiiro baashaaleyso oo muufi daawanayso iska faraxsan ilaahay farxadda noo zaa-idi idinkana farxadda lama helo waa shay qaali ilaahay ha idin siiyo marka waakaas isxaabteeda janalkan waqti badan ay geliyaa bal halii kala kiciyo oo kor halii qaado aadan maasiintihiin.